aabahda kahnuyiisoo beryihii u dambaysa u kuurgelaysay xaaladaha barakacyaasha iyo waayaha ay qabaan halkan waa magaalada lefweyne waxaa soo gaaday barakacyaal ka soo cararay dagaalada ka ogan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool barakacyaashana isugu jira dumar iyo caruur ayaa la hadlay warbaahinta waxayna sheegeen dareenka ay qabaan iyo waayaha nololeed ay wajahayaan waxaana hadallodoi ka mid ahaa seetan allahuma salli calaa moxamed allauma salli calaa moxamed waxaanu nahay dadka ka ka yimi gobolkooda laascaanood gobol reer gobolka sool dadka ka yimi baanu nahay ka soo barakacay magaaladii laga dumiyey maatada lagaga laayey masaajidka laga dumiyey maxaan ku ihahdaay dhibta wayn loo gaystay muuse iyo dadka wataa uu geystay dad masaakiina oo lagu tacadeyayo baanu nahay caalamka waxaannu gaarhsiinaynaa in ninkaanala ka qabto maxaan ku idhaahdaay ninkaasu waana dhibay dad nooma noola mawaayeel nooma noola dadkii waa waayeelkaha buu naga laayey

مجالد يدوان نكبرك على هاي الله وحن نكبر سرنا إنان هاي الله رحمة رحيم معاي محمود فرح وحن ودا وحن كيمي وحن شوغا جهدر مجالد لفويني وحن تجني الأسعار ده لان لله بامحام كوشة جاي نقص بركة صي مجالد يدي دجا دجال باكر دايحون

وأنا قاعد محمد عويل كوتا ما قال يلفوينه قبل كسول